Bana bir kere yok soruyor. Selamet İslam, selamu aleyküm, rahmetullahi ve berekatuhu. Selam kedi. Ne tiyedin, merdar katıyor, gürü yürüyle katıyor, gürü yürüyle katıyor, gürü yürüyle katıyor. Ana bir farahsan ahi. Rabbi iyi, Rab kuran esma, fakat iyi alıp tiyedin. Fakat talep tekiyordu, abşir. Adam bir farahsan ahi, bifti ulus, akulas ağan, rabbi bir misal kalsın, gula haka o. Ahbalan iyi alıp tiyedin, ya damin de ona, dil ayla. Erken bir arayız uzarı, kusadu eksmeyi, kusadu harun tabi, çubala. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta la timaadaan iyadoo weliba waqti waddanka doorasho iyo siyaasad iyo kambayn iyo culaysadaba lagu jiro. Aan dareemi karayo in badan oo ka mid ah qof walba meedi kursi xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax la weydiin jiro. Haddana culayska FTI waa laga garanayaa in xaaladda waddanku aad u sii fiican tahay. Markaas soo dhow aad baan ku mahadcelinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarka ee Jubaland. waxay warayaan waxay kale insha allah waqtigeeda ka dhigan doona asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mudane madaxweyne wasiirada labada heer xildhibaanada labada heer saraakiisha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda kumeelgaarka ah ee Jubaland oo ah Kismaayo waa magaaladeydii magaaladeedii Muqdisho ayaan ka yimid magaaladeedii labaad ayaan imid ee Kismaayo waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen gaar ahaan shacabka Jubaland gaar ahaan Kismaayo waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waa idinla joogaa maalmahan insha allah wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa aniga iyo madaxweynaha هذا يوم هسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي ما تيجي مال دار كتير قولي يلي بعد كتير هذا قولي يلي بعد كتير دوك شو دوار أنا أبي فرح سنة هاي خابني هرب كنا اسمع فقاني ولا فتر كات ثالث تكير دوا أبشر أبدا أبي فرح سنة هاي بفت ألس أكل أسعار رجل يقول مثال كأصلا قلها هذا أحبالان ولا فتر لا دامين دارا دي لا إله markaan iyo reer wasaaro ku soo dhawaa Kismaayo ku soo dhawaa xarunta Jubaland aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta la timaadaan iyadoo weliba waqti waddanka doorasho iyo siyaasad iyo kambayn iyo culaysadaba lagu jiro aan dareemi karayo in badan oo ka mid ah qof walba meedi kursi xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax la weydiin jiro haddana culayska FTI waa laga garanayaa in xaaladda waddanku aad u sii fiican tahay markaas soo dhow aad baan
كوما العلم يا ابو غشاش انا كنتي ما انت حرمتها كوما الجار كي جبلان وهي ورا وهي كلا ان شاء الله وقتي انا كان يندو الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدن مدح وينه وزيره لبدا هير حلبانه لبدا هير سراكيشه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حقيقتي فرحت اي منطقه تهي ان انا اماده magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee Jubaland oo ah Kismaayo waa magaaladeedii Muqdisho ayaan ka imid magaaladeedii labaad ayaan imid ee Kismaayo waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay adiga iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharaf leh oo aad noo soo dhaweeyseen gaar ahaan shacabka Jubaland gaar ahaan Kismaayo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waa idin la joogaa maalmahan insha Allah wixii war ah gadaal ayaa idin ka soo siinaynaa anigii madaxweynaha aad ayaa u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh